دولة الله مقعابي الوزارة حمسة عبد البر إيو بلحينها شرف طلع حسن شيخ محمود إلا هذا التاجيرو معارض نما ميهلين إيه تاجيرو بدن إلا هذا ما هيسرته وحلو يقاني مركو وحلا مقعابو إن مدحنا ما مامو قبل يديدو إيه صدر أن تهنيدو إن متقنا أقل هذا مدحنا قدوميها أقل كسرة قدوميها أقل كهوسة وكاد واحد مدى إن الإسكوء المسيني هي متعمل دي كرنو معارض نما كورتميت وحلين التاجير إلا هذا ميهلين intii saacadaha oo ay ka soo wareegtay ilaa 72 saacado madaxweynaha ku-xigeenada maamulada galmudug ee Jubaland waxay ka hor yimaadeen magacaabista xukuumadan cusub ee golaha wasiirada waxay sheegeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse loogu xadgudbay awood qaybsiga beeshooda isla markaana ay ka tashan doonaan iyadoo khilaafkaas uu soo ifbaxayo golaha wasiirada ma dhici kartaa inay kalsooni ka waayaan baarlamaanka Soomaaliya labada madaxweyne ee Jubaland iyo Galmudug ee beesha Mareexan ee hadday leeyihiin beel ahaan annaka kuraastan xaq u lahayn oo ah wasiir iyo wasiir dowlo iyo wasiir ku-xigeen qaabkii ama Galmudug hal qayb ahaan u helo ama Jubaland hal qayb ahaan u helo way ka dhex muuqataa ka farqayn ahaan aniga in beeshaasi ay xuquuqaha ka maqan ay xaq u leedahay weyna fiican tahay inay sheegtaan ko dowladdan dowladdii ka horreysay beelo ayaa ka hor yimid beesha dowladda ugu horreyso beesha maxamuud saleem ku jirto ogaadeen ku jiro xabadkeedu ku jirto istaa ku jiro marka dhaqanka soomaaliyeed waaye beel kasta haddii ay ku dowladnimada luqadda la isku fahmi karo waxa weeye dadku inay beel ahaan u hadlaan marka labadaas madaxweyne ku-xigeen oo hal beel ka soo jeeda hadday miisaanka siyaasadeed iyo kursiga ee iska waayeen xaq bay u leeyihiin maxaa dhacay dee ilaa hadda waxa wax ku dooreenna waa 4.5 marka beeshii wax tiraahda waxbaa naga maqan waxay ku xiran tahay uun sida heshiiska siyaasadeed ee looga dhaadhiciyo ma waana waxaa laga sugayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne sharaf tale soomaaliya heshiisa waa tahay danjir caalin go-aanka labadaas madaxweyne ku-xigeen muxuu ka bedeli karaa magacaabista golaha wasiirada cusub maadaama baarlamaanka ee la horgeyn doono ansixinta golaha wasiirada waxa badan bay iska bedelayaan waxaad dareemaysaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug labadaba hadal lagama hayo dad ishayeedna dowladdu waa lagu soo daray oo fiqi ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland madaxweynaha Puntland ninkii Abshir ay ishayaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay ninka lafgareen waxaa laga dhigay muxuu ahaa Abu Mansuur baa la soo saaray iyo niman kale la soo saaray oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur ka mid yahay wasiir gaashaandhigga marka waxaad moodaa axmed nadoobe wax badan lagalama tashan oo sida uu doonayay in mataqaana beesha Jubaland dega kuraastooda wax laga weydiiyo wax lagama weydiin marka waxaad moodaa cali guudla waa ka aamusan yahay isagiis wax badan buu doonayaa marka arrintu madaxweynuhu ku-xigeen ma taagin waxay taagantahay dhammaan qaabka wax loo qaybsaday door taageere ma helin marka hadda madaxweyne xasan sheekh wuxuu ku qasban yahay maadaama ra-iisul wasaaruhu ilaa hadda uu ku taagan yahay inuu madaxweynaha maqlayo liiskana madaxweynaha uu ka yimid inuu madaxweynuhu la yimaado heshiis siyaasadeed waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay u fududeeyo maadaama marxalad adag laga soo gudbay oo shan sare dhowr bilood ah inuu ilaahay u fududeeyo oo heshiis siyaasadeed la yimaado oo dadka qanciyo haddii ay arrintu noqoto farmaajaba waa ku qasbay kheyra waa ku qasbay roobla waa ku qasbay fahad waa ku qasbay haddii dhaqankii hore la soo celiyo ku qasbidda ahayd beelaha in la qasbo oo aan waxba la weydiin waxay iska noqonaysaa waqtiga inuu su-aal ka khasaaro waxaan rajaynayaa in waayo aragnimada wax laga barto oo dadka la dhagaysto haddii mataqaan wax laga dhaadhicin karo wax laga dhaadhicin karo xukuumaddu taageero way heli kartaa haddii dadaal badan la sameeyo oo xil dhibaano ku filan way helaysaa waana aqalka xukuumadda waxay taageero ka sugaysaa ummadda aqalka hoose oo baarlamaanka hoose aqalka sare waxba kama rabto waa laga yaabaa in xilliga taageero la aado inay koox yar oo mucaarada ama saddex xildhibaan ama afartan xildhibaan inay qashqashaad ka sameeyaan meesha oo laysku qayliyo oo mataqaana sidii aan ku naqaanay dowladihii xasan sheekh maxamuud hebrog madaxweynaha ahaa mooshinada badan iyo bannaanbaxyada badan xukuumaddii mataqaana saacid xukuumaddii cabdiwali sheekh xukuumaddii cumar cabdirashiid marka mar kasta madaxweyne xasan sheekh lagama baqayo inuu caadqalad ku sameeyo baarlamaanka ama ciidan geeyo dhaqankii adkaa ee farmaajo laga bartay waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu ka aamuso ay mataqaanaa dhaqamadii hore loo yaqaanay iyo firimbiyadii iyo qayladii iyo buuqii inuu dib u soo noolada laga yaabaa oo uu aadan madoobey
كنترولي وايو ما دام هذا المدوبي ونفر كيسو يهين دلقات بدن جمدة سعدي دلقات بدن تاعي ويتني كلاي يسوون رغبة قلنا وأبشر مالي على يسوون دلقات بني ما كان مدة برلمان كان إن حرية دلوقتي تالو عارو كان دون برلمان كي نبادي النور أو كان دتكو إسلاجيسن دوران أو قيلين دوران أو بوك دوران وقدم بين إنه مدرحين ده استعجوا والله الله مقصبي وقدم بين تي سيدا بلاغات كي سير رئيس الوزراء حمزة كم وقت واحد الشيء إن حكومة دي سواء حكا كمان دون تو حالات أدق ودنكا سيدا عوارها إيو أمني درادة جرتا قولها عصب أي وزيرة ده دي كالسوني ده بارلمان كأي هلان مثلا ده هاي هدف كاسي ويقاري كران مركو الويلة ودعينا إلهي واحد وقبر يينا إلهي له هوش أفو ذايو روح أقود إلهي كتران تهي إنا إيقونا لي مادان مدحوينا هيري وزارو دوقات سائدة هدي كبت أفك اللي اسكاق ليو أولي يا دوم تقعنا أحمد قرقر وحماها سعيد دل وحماها بشر وحماها غيرك وحماها أنك عيرك جلّة أنك عروك جلّة هذي وحي أن قاني شنتي صراحة الصامري وحل سجى قادي وعي هذي ما تقعنا نحرس لسه ما بدو وحل سكت هذا عشوا ما تقعنا دورشان دورشان بوبي هاي حلي بنا المركو هراء وراء سرايين ولا صور بوبي دلكم ما تقعنا عبارة بكتير أمريكا في وزارة وحل جربا إنه لي ما بدو بحل يعني هيبت في وزارة بالحين وحل جرب يقولي بدو بالحين ما تقعنا هيبت بالحين وآه قفك هدي لي وروح كاي اللي منه إنه أمشن كلا كانوا يرادو هاي أمشن كان في وقتي وما تقعنا حتى والنوم وقتا إن وزيرنا إيه ذا إيه وزيرنا بيلا بيلا هدي لي يمر يبيلا هدارون يبيلا هدريك لوجا بتصري حتى وحلاك صارك سوقاته وزيرنا بتشت كله قيمة يعني وزارة واحد برشاد وبتشت كده وقالي وزارة عافمات وبتشت كده وبريعي دستور كين عدالة وبتشت كده وبريعي مالية وبتشت كده وبريعي وزارة قرشية وبتشت كده وبريعي مركان وزارة قيمة على وافيرنا وبتشت كده وزارة بتشت قيمة مركان متقال نهدنا وزير دولة يا شال الضباط جي مركان دم كل حب هاي إيش لقيسته وحن رجينا يا علم الحوينا يا وزارة إلهي إلين كوا حرب رجينا حرب عيني إن إلهي أفوش أفوضيه iyagoo la yimaadaan rabbi kaabsa iyo dee aqli wanaagsan shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha